kulanti wacan oo wanaagsan idilkiin baddaawadayaal ku soo dhawaada muuqaallo iyo warbixinno argagax leh ayaa waxa ay ka soo baxayaan hay-adda Homeland Security ee dalkan Mareykanka ee amniga gudaha xabsiyada ay gacanta ku hayso hay-adda ICE ee iyadu xirxirta dadka aan sharciyada haysan ee gudaha waddankan Mareykanka. hay-adda ayaa waxaa la warinayaa haddaba haatan in xabsiyada dadka ay ku xirxirayaan ay tiradii ugu badneed oo dad ah gaar ahaana dhalinyaro ay ugu dhimanayaan gudaha xabsigaasi xaalado isku jirjira oo ku salaysan in aysan helin dadkaasi waxyaabihii ay u baahnaayeen ee gargaarada caafimaadka ah qaarkood oo xanuunada dhimirka ay ku dhaceen isla markaasina geysanaya falal ay nafsadooda ku dilayaan iyo qaar badan oo ka mid ah oo xaalado ay haystaan amaba laga jawaabi waayey waxyaabaha ay u baahan yihiin in ay helaan dhalinyaradaasi. hay-adaha xuquuqul insaanka, warbaahinta, sharci dejiyayaasha dalkan Mareykanka gaar ahaan kuwooda xisbiga dimuqraadiga, sharci yaqaano iyo looyaro ayaa si weyn tirada sii kordhaysa ee xabsiyada dalka Mareykanka ciidamada ICE dadka ay ku xirxirayaan ugu geeriyoonaya halkaasi warar ka soo saaray. balse inta aanan u gudagelin warbixintan oo aan filaya inay noqon doonto mid dheer oo dhammaystiran dhinacyo badanna aan ka eegay saacadihii ugu dambeeyana waqti dheer aan ku bixiyey. haatan waa hagaag daawadayaal dadka ku jira gudaha xabsiyada dalkan Mareykanka ee ciidamada ICE ee halkaasi dadka ku xirxirayaan ee ayagu ku dhex geeriyoonaya xabsiga ay ku jiraan ayaa si weyn u soo badanaysay waayadii ugu dambeysay ilaa iyo muddo la sheegay inay dhan tahay 500 oo maalmood oo u dhaxaysay xilliyada caleemasaarka madaxweynaha dalka Mareykanka ee haatan talada haya Donald Trump sanadkii 2025 bishii Janaayo 20keedii ilaa iyo bishan June aynu ku guda jirna 4teeda 2026 ayaa waxaa la sheegay ilaa iyo ku dhawaad 52 qof inay ku dhinteen xabsiyada kala gedisan ee ay ciidamada ICE ku xirayaan dadka. tiradaasi waxaa la sheegay in ay tahay kororkii ugu dambeeyey marka la eego sida hay-adaha xuquuqul insaanka qaramada midoobay kuwa u qaabilsan xuquuqul insaanka Human Rights Watch warbaahinta qareenada iyo sidoo kale xildhibaanaduba ay ku hadlayaan. waxaa la sheegay in heerka dhimashadu ee xabsiyada ay gacanta ku hayso ICE ay marayaan heerkii ugu sarreeyay muddo 10 sano ah waana in ka badan laba laab tan iyo markii madaxweyne Donald Trump xilka uu la wareegay waqtigiisan labaad ayaa la yiraahday tiradan ayaa waxa ay ku dhowdahay 4 jeer ama 4 laba laab waqti ka badan xilligii Biden gudaha xabsiyada dadka ku dhiman jiray ayadoo in ka badan 2 jeerna tani ay ka sarreyso waqtigii ka horreeyay ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu markaasi xilka madaxtinimo ee dalkan Mareykanka uu hayay. heerka isbedelka iyo kororka ku yimid haddaba ICE xabsiyada dadka ay ku hayaan dadka ku dhimanaya ayaa loo aaneynaya dhowr arrimood oo isbiirsaday kuwaas oo ay qayb ka tahay daryeel xumo xanuuno ku soo boodaya dadka caafimaadka oo loo diiday inay aadaan iyo ayada oo xanuunada dhimirka ay dadka ku qaadayaan gudaha xabsiyada taas oo keenaysa in laftoodu ay isdilayaan ayaa la yiraahday. meelaha qaarkood waxaa la arkayaa dadka oo eheladooda markii loo diido kadib xanuunada dhimirka ay ku soo boodayaan isla markaasina ay isku buuqayaan amaba ay isla hadlayaan dadkaasi. dadkii ugu badnaa ayaa hay-adaha xuquuqul insaanka ay warinayaan in sanadkan 2026 la diiwaan geliyay. boggan hadda idin muuqanayo arkaysaan waa hay-adda Homeland Security qaybteeda ay ka daabacday dadkaasi sanad walbaba waxaa hay-addu ay tahay in ay report gareyso oo ay sheegto dadka ku dhimanaya gudaha xabsiyada si eheladooda ay u gaaraan. haddaba wararkan waxaa lagu daabacay bogoga hore ee warbaahinta dalkan Mareykanka oo wariyaashu ay si weyn uga hadlayaan gaar ahaana toddobaadyadii ugu dambeeyay. xaaladdu waxa ay hawada sii gashay markii la ogaaday in tiro dad ah ay xabsiyadaasi gudahooda ay ku dhimanayaan. bal qiyaas adiga oo kumanaan kun oo mayl ama kiiloomitirba haddii aan ku iraahdo soo jaray si aad markaasi nolol u hesho. dhaqaale noocee doontaba ha kugu soo gashay aad ku soo bixisay socdaalkaagii aad ku timid gudaha dalka Mareykanka. markii aad timid halkii aad filaysay inaad nolol ka heli lahayd xabsi lagugu xiray eheladaada lagu diiday inaad la kulanto ama aad aragto. bal qiyaas xanuunka ay leedahay iyo sida qofka
uu u dareemi karo xanuuno ku dhici kara oo kusoo boodi kara taasi oo keeni karta in qatar qof walbaba uu geli karo in uu u geeriyoodo amaba uu isla hadlo oo noloshiisa ay noqoto mid mugdi weyn uu soo galo warbaahinta Mareykanka ayaa siyaabo kala gedisan haddaba arrintan waxay u warinaysaa tan iyo maalmihii la soo dhaafay tirada dhimashada ee sare u kacaysa ayaa haddaba aad uga xun marka loo eego ayaa la yiraahday sanadihii hore tiradii xabsiyada dadka ku dhiman jiray macnaha taasi waxa ay tahay sida ay Human Rights Watch ay sheegayso waxa tusaale ay u soo qaadatay in bishii Janaayo sanadkii 2025 ilaa iyo Janaayada sanadkan aynu ku guda jirno bilowgiisii ahayd ee gaartay tirada dhimashada 140 ayaa la yiraahday taas oo ka dhigaysa in hay'adaha xataa la socda arrintan ay qayladaan weyn ay u soo gudbiyeen markaasi hay'adaha xuquuqul insaanka iyo cidda ay qusayso waxa riboodyada ay diyaariyeen ama warbixinada ay diyaariyeen hay'adahaasi ay sheegeen in ay 3 jibaar iyo 4 jibaar ku laabmayso tirada dhimashada ee dadka dhalinyarada ah ee xuduudaha ka soo tallaabay ee ICE waayidii ugu dambeysay ay ka qabanaysay dariiqyada iyo guryahooda gobollo kala gedisan ee dalka Mareykanka in markii la eego tirada dhimashadoodu ay aad u badan tahay 52 qof ayaa ICE waxa la sheegay xabsiyada ay gacanta ku hayaan inay dadku dhinteen 500 ee maalmood ee madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xafiiska joogay waqtigan taas oo ka dhigan in ay tahay hal sano iyo dhowr bilood dadkaasi inta ay xiran yihiin hay'adda xuquuqul insaanka Human Rights Watch ayaa waxa ay sheegtay in tirada dhimashada dadka xabsiyada ku jira ee u dhimanaya xanuunada iyo dhibaatooyinka ay ka qaadeen xabsiyadan in ay 10kii sano ugu dambeysay ay tahay waqtigii ugu tirada badnaa uguna adkaa waxa ayna sheegeen in xataa meelaha qaarkood dadka lagu xiro ay yihiin goobo aad uga fog goobaha dadkaasi eheladooda ay ka dhow yihiin oo aanan la soo booqan karin eerigo anna ah taasina ay sal u noqoto dadka in xanuunada dhimirka ay ku soo boodayaan horaantii sanadkan waxa kormeer ku sameeyay kormeeraha guud ee waaxda amniga gudaha ama Homeland Security ninka loo yaqaan oo ka madax banaan dabcan hay'adda ee booqasho uu ku tagay si lama filaan xarunta xabsiga weyn oo ah xarun weyn oo ku taala waqooyiga gobolka Louisiana halkaasi oo saraakiisha joogta qaarkood lagu xamanaya inay yihiin kuwa iyagu si weyn uga soo horjeeda dadyoga soo galootiga waxaynu xasuusanaa gobolkaasi la yiraahdo Louisiana in governorka ama gudoomiyaha gobolka ninka ka ah uu hore u sii sheegay in markaasi ay haystaan xabsi aad u weyn oo banaanka ku yaalo kaasi oo ay dadka ku xirxiri rabaan oo loo diyaariyay wuxuuna sheegay in inta ka dhiman noloshooda dadyoga soo galootiga ah uu jeclaan lahaa in inta la xaabiyo xabsigaasi lagu hayo inta noloshooda ka dhiman oo aan la soo sii deynin ninkaasi waxaa lagu tiriyaa in uu yahay dadyoga cunsurinimada iyo maaragtay dhibaatooyinka la xiriira soo galootin naceebka ay sida weyn ay ugu baahday amaba qalbigiisa uu u qabo waxaa la sheegay haddaba xabsigaasi oo uu booqday horaantii sanadkan kormeeraha guud ee waaxda ee amniga gudaha dalkan Mareykanka ee Homeland Security oo saa sheegaba ninka madax banaan ah hay'adahan waxa uu sheegay wuxuu soo arkay inay ahaayeen wax naxdin iyo argagax iyo anfariir leh kuwaasi oo uu yiraahday xataa dadka uu soo arkay ee dhibanayaasha ah ee xabsiyadaasi ku xiran inay ku jiraan dhalinyaro yar oo mustaqbalkii ay raadinayeen markii ay waayeen qaarkood ceejin isku dilay oo ayaga dhexdooda markaas isu gacan qaada xabsiyada inta ay ku guda jireen qaar kamida waxa uu sheegay nin in xataa laga geliyay dhuunta qalin taas oo keenta qalinkaas inuu u geeriyoodo waxa kale oo uu sheegay in muddo 2 bilood ah 2 qof oo isku xigta ay xabsigaas gudihiisa ku dhinteen tani waxay imaanaysaa waqti hadal haynta ku taxalluqda cunsuriyada iyo dhibaatooyinka ay mudanayaan dadka soo galootiga gobolkaas Louisiana ee aad iyo aad u sii badanayso wargeyska The Guardian la yiraahdo oo soo xiganaya hay'adda xuquuqul insaanka u qaabilsan qaramada midoobay ayaa waxa uu sheegay in ay jirto qayladaan xoogan oo tii ugu darneed ah oo arrinkaasi ay ka muujinayaan madaxa hay'addaasi qaramada midoobay u qaabilsan xuquuqul insaanka ninka la yiraahdo Volker Turk waxa uu sheegay dadka xabsiyadaasi ku jira in ay mudanayaan xaalado aad iyo aad u qalafsan oo u baahan in xataa lagu sameeyo markaasi baaris madax banaan oo dawladda ka madax banaan si loo ogaado xaqiiqada ka jirta halkaasi waxa uu sheegay Mr. Volker oo
qaramada midoobay u qaabilsan arrimaha xuquuqul insaanka in daryeer la'aanta caafimaadka ee haysta dadkaasi la talin la'aanta xagga maskaxeed oo haysto iyada oo qaarkood qoysaskooda kasoo tegay dadyow danyar ah dhibaatooyin halkan ay keeneen sidoo kaletana ehelada iyo saaxiibadii ay arki lahaayeen laga xanibay qaarkood waddankan ay ku cusub yihiin in ay sal u noqotay in safka hore ay ka galaan tirada dhimashada ugu badan hay-adaha dalkan Mareykanka ee la tacaalaya dadyooga soo galootiga hay-adda ICE iyo Homeland Security meelaha dadka ay ku hayaan tirada maxaabiista isdilaysa ayaa sii kordhaysa ayuu yiraahday sarkaalkaasi waxaana wakaalada wararka AP ay warisay in mid kamid ah dadka isdilay uu ku jiro sida aan soo sheegayba Brian Rayo Garzon oo isagu ah 27 sano jir ninkaasi waa ninka muuqaalkiisa aan dhowr jeer ku soo celceliyay isagoo xabsiga ku jirana markaasi ay ciidamada u imaanayaan oo la isku dayay in la siiyo gargaarka degdega ah balse markii la qaaday oo la geeyayba isla isbitaalkii uu hore uga geeriyooday ninkan waa nin dhalinyaro ah hooyadiis waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu u dhintay markii uu waayay caafimaadkii uu u baahnaa amaba in daryeel caafimaad uu helo sidoo kale hooyadiis waxa ay sheegtay in wiilkeeda uu geeriyooday markii warqadan sida idin muuqataba oo uu ka tagay uu ku qoray waxaan u baahanay inaan hooyaday la hadlo muddo dheer lama aanan hadlin qalbi jab ayay ugu tahay inaanan hooyaday la hadlin marka wiilkaasi dhalinyarada ah ayaa markii ay u yimaadeen kooxaha gurmadka si ay markaasi naftiisa u badbaadiyaan waxa ay noqotay isla markii isbitaalka la geeyay in halkaasi uu hore uga geeriyooday haddaba daawadayaal sida aan horeyba idin soo tusiyay waxa jirta in bogoga horeeto ee Homeland Security website-keeda lagu daabacayo dadka dhimanaya date-ka ay dhinteen waqtiyada ay dhinteen aan iraahdo maaragtay sida ay u dhinteen waxa keenay geeridooda maaragtay wadamada ay ka soo jeedaan halka ay ka soo galeen iyo waxa ay yihiin macluumaadkaasi oo dhan markii haddaba aan raadiyay macluumaadkaasi si aan u helo inta qof ee aan arkay iyagu muddadaasi dheer aan baaritaanada ku hayay waxa uu iiga dhex muuqday sanadkan 2 qof oo magacyo muslimiina wato labadubana Soomaali ma aha mid kamid ah dadkaasi magacyada muslimiinta wato waxa uu ahaa Cabdulqaadir Fuaad Saciid oo 45 sano jir ah iyo Saalax Xasan Cali Maxamed Cabdulqaadir waxa uu ka soo jeedaa dalka Eritrea waxaana labadooduba ay sheegtay hay'adda Homeland Security inay qabeen xanuuno kala gedisan taasi oo keentay in dhalinyaradaasi ay geeriyoodaan raggaasi ah waxa la sheegay in ninkaasi dhaxaadka ah ee Cabdulqaadir Fuaad Saciid ee 45 jirka uu qabay xanuunada dheef mareenka iyo ku dhaco iyo neefsashada iyo wixii la halmaala halka sidoo kale tana Xasan Cali Maxamed uu qabay oo uu geeriyooday sida ay yiraahdeen xanuunada dhiigkarka uu kamid yahay ee qofka ku soo booda waxaana la sheegay intii xabsiga ay ku jireen in ay nimankaasi muteen xaalado aad iyo aad u adag oo markaasi caafimaadka la taxluuqa warbaahinta guud ahaan dalka Mareykanku waxa ay warinaysaa arrimo kala gedisan oo ku salaysan dhimashada sare u sii kacaysa 10 sano waqtigii ugu horeysay haatan in ay tahay Homeland Security oo gudaha xabsiyadaasi ICE ay dadku ku dhimanayaan haddaba daawadayaal waxaan isku dayay in aan waqtina ku bixiyo ogaado haddii qof Soomaali ah sanadkan iyo sanadkii horeetaba ay u geeriyoodeen xabsiyada ICE ayagoo ku jiraan laakiinse nasiib wanaag maanan arkin marka laga reebo in weli xabsiyada ay dad badan oo Soomaaliya ku xiran yihiin maanan ka helin warbixinadii aan akhriyay Human Rights Watch haday noqoto qaramada midoobay haday noqoto warbaahinta haday ay noqoto Homeland Security haday ay noqoto iyo qareenaduba waxa ay qoreen dhamaantoodba kumaanan arkin dad Soomaali ah oo lagu qoray halkaasi si kastaba ha ahaatee guud ahaan warbixintan oo aan ku eegnay xaaladda qatarta leh ee ay wajahayaan dhalinyarada ku xirxiran xabsiyada dalkan Mareykanka ee hay'adda ICE ee xirxirayso ayaan intaasi ku soo gabagabeenayaa daawadayaal waxaa naga xusuusina gobolladii xoogga ay saartay ICE ee dadka faraha badan ee ka qabqabatay ee kuwa Soomaalida ay joogaan ay kamid tahay sida Columbus Ohio iyo sidoo kale Minnesota meelo kala gedisan Minnesota wixii looga ka dhaceen in aan isha ku haynayno inkastoo haatan sidoo horeeta aan dadka loo qabqabanin haddana weli waxa xabsiyada ku jira dhalinyaro aan maaragtay la sii deynin waxaana jirta oo xusid mudan in ay jirto tiro dhalinyaro ah oo laga masaafiriyay gudaha dalkan Mareykanka oo loo masaafiriyay Soomaaliya kuwa kale tan weli ay xabsiyada ku jiraan oo ay masaafir sugis yihiin si kastaba ha ahaatee arrinka ku salaysan
waaxda socdaalka dalkan Mareykanka iyo dadkaasi la qabqabanaya iyo waxa laga yeelayaba waxaad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda